dadku waxay u qaybsamaan laba qaybood, kuwa ku dhiirigeliya, ku garab istaaga. Marka aad tahay mid u harraadan, helidda cid ku garab istaagta, kuwa noqda rajo iyo iftiin, kuwa ifiya waddadaada maalmaha madow ee noloshaada, dareemaya dareenkaaga, tixgelinaya hankaaga iyo hiigsigaaga, sidoo kalena kuu noqonaya biriish aad uga gudubtid noloshii aad ku taamaysay. Halka qaybta kale hamiga noloshoodu yahay dilidda rajadaada, deminta iftiinkaaga, la dagaalanka yoolkaaga iyo hadafkaaga, iyo ku beeridda qalbigaaga dhammaan noocyada ay leedahay xabsidu, si aad u noqotid mid ka hadha dhammaan hiigsigu ka lahaa nolosha. Waxa ay uga dan leeyihiinna ay tahay mid uhel kula noqda marinada guuldarada, ama inay kuu diidaan gaaridda meel ay gaareen. Muuqaalkeenna maanta daawadeed waxaan ku hadli doonnaa sida ficil ama kelmad yaroo dhiirigelin ah oo aad u jeediso qof noloshiisa wax uga bedeli karto. Qofkaasoo ka rajo dhigay nolosha, magacaygu waa Axmed Maxamed, halkeena waa Halgan Media. Ku soo dhawaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta, aynu sheeko ahaan soo tebinno si aynu u fahanno maqsadka aynu ka leenahay muuqaalka. Waxaa jiray arday lagu tilmaami jiray caqli yaraan, sidoo kalena ay ku eegi jireen ardaydii fasalkiisu indhaliiditaan iyo sistaan ku dheehan yahay heer uu aaminay inuu yahay damiin wax ma garte qof nolosha ka dhacay oo aan fasalkiisa waxba kusoo kordhin karin. Waxayna noqotay aamusnaantu waddada keliya uu kaga badbaadi karo dhammaan waxa lagu tilmaamayo, sidoo kalena sumad uu kaga gambanayo dhammaan dhacdooyinka fasalka. Haddaba siduu nolosha xaqiraadda iyo kelinimada ku dhahanta ugu sugnaa, waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah uu maqnaaday macalinkii xisadda u lahaa, booskana uu buuxiyey macalin kale. Waxa uu bilaabay qoridda iyo sharxaadda casharka, kadib waxa uu su-aalo weydiiyey ardaydii si lama filaan ahna waxa uu su-aalo weydiiyey ardaygaynu ka soo hadalnay, oo si kalsooni darro iyo cabsi ku jirto uga jawaabay su-aashii macalinka. Laakiin waxaa hal mar si wada jir ugu qoslay ardaydii fasalka oo dhan. Macalinkii oo ay ka muuqato ama kaag laga dheehanayo wejigiisa iyo isweydiin, ayaa fahmay in ay ardaydu ka aaminsan yihiin ardaygan arday doqona. Markii ay dhammaatay xiisadii, ayuu macalinkii u yeedhay ardaygii, kadib waraysi kooban waxa uu garowsaday inuu dareemayo kalsooni darro, taasoo ay sababtay hadalladii jeesjeeska ahaa ee uu kala kulmayey ardaydii ay isku fasalka ahaayeen. Macalinkii waxa uu bilaabay inuu kalsooni dib ugu abuuro ardaygii, waxa uu qoray gabay waxaana uu ku yidhi sida magaca oo kale u soo xifti. Waxaa la yimid maalintii dambe macalinkii gabaygii ayuu ku qoray sabuuradda, waa uu sharaxay, kadib uu tirtiray waxa uu ardaydii weydiiyey iyo xifdiyey gabaygan. Dabcan ardaydii oo dhan way aamuseen, maxaa yeelay ma ayna helin waqti ay ku xifdiyaan. Muddo yar kadib waxaa gacanta si noqnoqosha ku jirta u taagay ardaygii. Dabcan ardaydii oo dhan hoosta ayay ka qosleen, iyagoo aaminsan waxa ay iyagu xifdin waayeen inaanu xifdin karin. Isagu laakiin waa uu akhriyey wuuna dhammaystiray gabaygii, taasoo la yaab iyo filanwaa ku noqotay dhammaan ciddii fasalka joogtay. Ardaydina waxaa la faray inay u sacabatumaan iyagoo aada ula yaaban rumaysanna la inuu xifdiyey kaydoqanka ku sheegi jireen. Macalinku waxa uu ahaa mid maamulba sameeya tallaabadaas, waxa uu si qarsoodiya u siin jiray casharka beri, isaguna uu soo xifdin jiray. Marka la sharaxo casharka waa la masixi jiray, waxaa la isweydiin jiray yaa xifdiyey. Dabcan ardaygii la liidi jiray ayaa ka bixi jiray ilaa uu la qabsaday ardaydiina la qabsatay. Maalin walbana waa loo sacabatumi jiray. Si degdeg ah waxa u kabocday kalsoonidii uu ku qabay naftiisa, waxaana u yeeshay dhiiranaan iyo geesinimo hor leh. Waxaa kabocday aqoontiisii iyo falcelintiisii uu ku dhex lahaa fasalka. Waxa uu ka mid noqday mid ka mid ah ardayda fasalka ugu sarreeya, kana gudbay marxalada iskuul heer jaamacadeedna dhammeeyey. Guud ahaan intaasaynu ku soo afmeeraynaa muuqaalkeenna maanta. Hadduu ku qanciyey, ha ilaawin inaad like saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddaad nagu cusub tahayna, ha ka laaban inaad saaxiibin ula noqotid dhabahan. Aynu wada qaadnay mahadsanidiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.